waxa qoriga wata waa rag waxa isqirxinaya waa rag waxa wax dhacaya waa rag waxa dhiiga daadinaya waa rag gaalada number 1 waxay xushmeeyaan dumarka caruurta iyo xoolaha ka bilow hooyada shaaha gada ka bilow mid jaadka gada ka bilow mid dhulka xaqda ka bilow ilaa iyo maanta waa meesha quruxda badan aad inkoo raga aad daawanaysiin u istaaga dhalinyaro wadankiina gabadhan riski ay qaadatay ayadoo wadanka waa la baqalay waxay gelisay qarashka intaas leeg way u dhabar adeegtay wadankay wax ku baratay wadankay ku dhalatay asagiyayna awoodeedii ay dib u gelisay kalsoonida ay ka mid tahay dhalinyarada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhashay 35 sano ka hor iyadoo dawlad jirin ee ku soo barbaaray iyadoo system jirinin in maanta maxay ay tola adduunka ay la qabsadaan technology ha noqoto horumar dhaqaale ha noqoto casriga ilbaxnimada ha noqoto abnigii aad qayb ka tihiin waxaan ku boorinayaa qof kasta oo dhalinyarada ka mid ah in uu waddankiisa u istaago si quruxdan iyo mid ka badan ee waddankeena ugu soo kororto guuleysta guuleysta midda kale hal xabbaan ku darsanayaa kale raggu waa burburiyaan waddanka gabdhuhuna waa dhisaan yah meel kasta oo qurux badan waxa qoriga wata waa rag waxa isqirxinaya waa rag waxa wax dhacaya waa rag waxa dhiiga daadinaya waa rag ka bilow hooyada shaaha gada ka bilow midda jaadka gada ka bilow midda dhulka xaqda ka bilow ilaa iyo maanta waa meesha quruxda badan aad inkoo raga aad daawanaysiin waa gabdhaha waxa maqan oo naga maqan qaybtii uu raggu lahaa waxaan boorinayaa raggu inaysa gabdhaha quruxda badan ay jimsigooda cirdigooda sharafkooda iyo quruxdooda ay ilaaliyaan si ay ugu noolaadaan nabad farxad iyo horumar waarta adduunka gabdhaha xurmaa looga yaqaanaa gaalada number 1 waxay xushmeeyaan dumarka caruurta iyo xoolaha diinteennuna waxay nafaraysaa xurmay dhahday in dumarka la xushmeeyo iyo caruurta iyo dadka waaweyn oo waalidiinta ah intiiba waa ku dayacanahay waxa loo baahan yahay waxa quruxda badan ee labeenta ah soomaaliya waqtigii adinka dhalinyaradiina ka hor gabar haddii la taabto qabiila isugu baabi'i jirtay gabar haddii wax la dhaho waa la isku rogman jiray haddana gabdhihii miidiya ha noqoto xabad ha noqoto dhan kasta dilka burburka ugu weyn ayagaa lagu hayaa marka raggu ha u soo jeestaan horumarka waddanka ha u soo jeestaan amniga ha u soo jeestaan quruxda ha u soo jeestaan difaaca waana mahadsantihiin waa dhiirigelin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ashidant gaarigan ayaa cimrigeyga ila qaybsaday ciladiisuna way igu soo noqotaa allah ilaahay aan makaanig wacdo haddii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waayay firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku jirtee olyooyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaaga ku shubay